ما انت رونتي وحي اتحي جول درو ان كان مجرم كاه موسى بيه ان بدن بدن ايا امد الصوماليات يا باشا عالم كوا كوريا هوس با لورا هادلي ان لغا دورانتي ان او ويلشا او سو خلدي وكلا بحو ديغاندن ان بدن با رونتي لالا غرنقصدي لوغا تساليي loo sheegay in aanu runtii awood u lahayn inuu dadkan jujuubo. SSC-ba guushooda waa guusheena. Maanta iminka waxaan rabay inaan idinla wadaago oo ay soo geliyeen nimankii maaragtay jeegaanta ahaa dagaalka maanta jabka ah ee Faisal Cabdi Bootaana waxaweyn gacanta ugu galay SSC. Waxaa qorsheeyey bay yiraahdeen nin reer Awdala oo Gedebuursiya iyo nin maaragtay Garxajisa. ninka garxajisku wuxuu haysta bay yiraahdeen waxay ahdeen qeybta hawada iyo telefoonka isgaarsiinta. Marka ninkaa garxajis iyo waxay ku heshiiyeen baa ninkaa Gedebuursi inay maaragtay ciidanka jabiyaan oo hadhowna maaragtay meesha waxa ka dhacaya loogu kala baxo. Iyagaana sabab u labay leeyihiin maaragtay ninkaa garxajis iyo ninkaa Gedebuursi. Marka waa sheeko hadda la sameeyey oo waxaweye naflacaariya nusaan u arko oo ah maaragtay in dhalinyarta reer Awdal ee waxaweyaan meesha joogta ee lasoo qalday in maaragtay la rabo in lagu dhabarka laga toogto iyaga oo waxa weeye daanis lagu raadinayo dacarada lagula duldhacay intii iyaga raacday. Intii dee SSC gacanta u gashayna anu uga welweli mayno. Walow ay qoryaha la qabto ay sheeganayeen Samaroon iyo Garxajis ay sheeganayeen, haddana dee waxa weeye marka nin walba meel la fariisiyo waxa weeye Gedebuursi waa joogaa, SSC ama Laascaanood, Garxajisna sidoo kale way joogaan. Dee toos baa la isku baari. Walow marka hore ay kusoo gelayeen interiga Gedebuursi iyo Garxajis ay isugu dhiibayeen nimanka. Marka hadda waxay fininka suuqa soo geliyeen, waxaana dhabar jabiyey Garxajis iyo Gedebuursi oo noo heshiiyey oo laba nin oo meesha haysta ahaa. Jarnaalkan waxa weeye inuu u gacan galo nimankaas SSC waxa weeye iyagaa sababay oo shay xalay dejiyeen bay ahaayeen bay leeyihiin. Kolay waa suuqa waxay hadda soo geliyeen rabaan inay burbugaato uga dhigaano intii halkaa la joogtayna ay ku dilaan. Hadhow ay dhahaan SSC baa leysay. Waxaan aad uga maaragtay ugu xoogaha halkan baaq uga diraya dhalinyarta halkan joogta ee ka dagaalamaya lasoo qalday inay maaragtay ay si gooniya ay maaragtay isku xag ogaadaan. Haddii isdhiibi karayaan ay isdhiibaan, waxa weeye ay aada taxadar u sameeyaan. Inta hadda diyaargarowga lala rabo ee hadhowna inaa sidii maaragtay reeraha looga soo urursado la rabo oo lasoo qaldayana inay ka hortagaan oo waxa weeye ay ka feejignaadaan. Kolley horgoodii baa lasoo diriyo magaalada dib u soo galiyo waxa weeye dig joojin bay raadinayaan oo dhalinyaro kale way rabaan maaragtay inay mustaqbalkooga seejiyaan. Haddii ay waxa weeye Muuse way ka suurtoobaysaaye, laakiin nimankaa horgooda marka lasoo diray magaaladii Buure ma la keeno. Waxaa rajeynayaa in maaragtay arrinkaas waxa weeyaan dhagaa laga xidho oo dhalinyartu ku degdegin, sababtoo ah meeshan waa lagu xaraga dagaalamay. SSC maanta iyagoo xaraboonayay waxa weeye meeshoodii ama dhulkoogii iyagoo kala yaqaan waxa weeye ay galeen. Shalay haddii la lahaa meesha waa harti liqe gooj cadde, dee waxa weeye inay harti liqe tahay iyo inay waxa weeye harti iyagu liqeenba nimankaa meesha joogay maantay soo baxday warkan ayaa idinku daadin. Marka hadda arrinka yaree maaragtay xantaa fareeshka oo weliba la rabo in maaragtay dabar jibin lagu sameeyo beelaha Gedebuursi Ciise iyo waxa weeye nimanka Garxajis iyagu badankood waxaa la sheegayaa inay ka baxeen, laakiin nimanka lasoo qalday ee safka hore intii laska sii hormariyo hadhow dhabarka in laga wada toogto la rabo ayaa waxa weeye qorshaha magac shaambada looga dhigayaa. Ileen ma rabaan inay jabkooga ay qaataan oo
waxa weeyraadaan waran ugu ku jabnay ama ay de si kale wax u dhigan laakiin waxa hadda leeyihiin beelahaas anagana dabar jibi oo noo heshiiyay waa wax hadda suuq ay soo geliyeen ay maanta ay qaad dhigayeen iyagoo waxa weeyay og inay khasaare weyn iyo jab weyn uu kasoo gaaray dhan kastaba wax badanna ay waxa weeyay ay ka qoomameeyeen marka waxaan leeyahay ha laga fojignaado dhalinyarta hadda loo abaabulayana inay ka digtoonaadaan dhalinyarta ku jirtana waxaan leeyahay war mar walba oo jaanis heshaan nimanka ssc isku dhiiba horaa looga wada hadlayo ssc iyo waxa weeye niman reer awdala oo odayga maxay ahdeen madaxweynaha awdal state ay ka wada hadleen in maaragtay dhalinyarta waxay reer awdal gacmo furan lagu soo dhaweeyo kadibna waxa weeye lala fadhiisto oo waxa weeye wixii danta gobolkooga iyo ay katashigooga waxa weeye loo sheego wixii kale aan rabina si nabadgelyo gobonimo ku dhisan tahay in maaragtay nimanka garaadaaduna ay ku aqbaleen iyaga laftigooguna ay waxa weeye ay wax badan xeerinayaano de xitaa jarnaalkii shalay lahaa maaragtay xuduudahan soo xeeya si gobonimola loo soo dhaweeyey oo waxa weye waad arakayseen in asagoo waxa weeye didsan ood moodda inay naftu hayso oo malkumeedka inuu arkayaad moodayso in haddana maaragtay si gobonimo leh loo soo dhaweeyey waxa weeye guri loo geliyey oo de si soomaalinimo shalay soomaalinimada haddii waxa weeye laga khajilayay maanta uu isaga afkiisa ku sheegayo oo fiido laga hayo maxay ahadeen maanta si fiican oo gobonimo leh loo soo dhaweeyey garaaduduna waa dad waxa weeye aad moodo odayaasha soomaalida inay xoogaha kaer horeeyaan oo dhan cilmi iyo maadi iyo waxa weeye dowladnimo iyo wax ka yaqaana iyo dee dhaqanka soomaaliyeed wax ka yaqaana horena u soconaya waxa kale oo nasiib daraa dowladii soomaaliya oo waxa weeye aad anu aan dareemay inay aad uga maaratay maanta qorshooyinkan iyo guulahan ay gaadhay ee ssc aanan xitaa hadal haydin xitaa tvgii lala wareegay waxa weeye beesha goonida ay la wareegtay aad moodo inuu maaragtay waxba la soo gelin sababtoo ah waxa kale oo halkaa soo galay arrintii ahayd ee shooga ahayd ee maaragtay in dowladda federaalku ay al-shabaab weerareyso oo mashruuca bulshada lagu jeedinayay in maaragtay ay maanta ay ka xasaasisan tahay arrintan ka dhacday maaragtay ssc ee guulaha waaweyn ah sababtoo ah bulshada inay waxay rabeen ay focuska ay saaraan qorshahan showga la magac baxay xogeen xashiq maxamuud oo garwareenka ka yahay nasiib darada jirta waxa weeye iyagoo ka qoomameynaya bulshada waxay ku jeedinayeen oo maanta oo dhan soomaali meel walba laga joogo ilaa dalya dibadda guusha waxaweyn ssc ay meel walba ood platform walbood furtaba ay bulshadu eegayso guushuna inta badan ay dadku ugu sacabtumayaan waxaad moodaaba inay dowladdii soomaaliya ay maanta ay ka awood badan tahay xagga yacni bulshadu xaggay waxawey dadku u wada jihaysan yihiin jiha ahaan ssc baad moodaaba inay federaal isku bedeshay aad badan ugu faraxsanahayo sababtoo ah kaalintii dowladda soomaaliya ay buuxin kari weyday ayay nimankaasi qabsadeen oo waxa weye dhexda u xidheen iyagana waxaan leeyahay ilaahay iyagana guushooda ha u rumeeyo sida gobonimada leh ee dadka maxaabiista ula dhaqmayaan ee wanaagsanna waxaan ka rajaynayaa inay saa usii wadaan wixii dambe ay helaanay waxa weeye meytiyana inay asturaan wixii kale maaragtay maxaabiistay qaban doonaana siday sharafta leh maanta ula dhaqmeen ay maantana ay berina inuu ula dhaqmi doonaan aan ku kalsoonahay waana soo dhaweynaya sharawdalna waxaan leeahay wax badan baynu ka baranay halkaas xoogaha dabka dad aadaweyaan aragti aad ku kala duwantihiin oo cadow isku tihiin waa dareemi kartaa meelaha daldaloladooda innaga laftigeen wax badan ba inooga baxay waan soo dhaweynaya qof kasta oo waxa weeye awdal state hormuud u ah oo waxa weeye hal taaka wax dhaqaajin kara anugu waan ku qanacsanahay waana soo dhaweynaya waana ku faraxsanahay hal mid waxaan aaminsanahay inay isku duubnaashaheenu ay tahay in sida ssc ay waxa weeye u tallaabsatay inaguna aynu si akademiya iyo si kaleba oo waxa weeyaan hoose heedba inaynu maaragtay aynu ugu weyn isugu duubnaano wixii daldaloolo ah ee dhalinyarta reer awdal maaragtay shalayna waxa weye isku aragtida maantana isku aragtida ah ayna soo dhexgeli karaan waxaan aaminsanahay dad kolley way jiraan
وقتي إياه وحوي يعني خرج قريه إلى دتك كلا فرفران أو وحوي نهر جلا ويشيلان أو دنيرته من ملو قرينية أصي أشياء إن جد دكتور هذا ولا قف يشين هذا عن رشينية وأنا ما هتسنتهين في السنة يرى النقاط هذا كوان كابوري نجا مختار نهضو هلا وكسو دوي ناسكو وما سنتي هل أورينج للصومالية واحد حيد أو تشندي لونتال أورينج للمكت سدا سلمي دا وإحنا مالي سمال لأن إنا جينا نقطة في سد اللونت سوتوا هدي مركي هو هريسبة من كابودن خيستي سدنا كسرادون أنت كيف فكر يعني أنت يعني واحدون استوسين مدامي هاين جهدي كلي هو بكل هذا السياب بره أنت كيف فكر يعني دتها way gud diginta ay xoo ko haystaan ay taladooda iyo arinkooda ay sa ugu doodo inta ka fakarayaan hadii ay la imin lahaayeen aqli ah oo dhamaan hore ruqay baanahay isku dambaanahay isku luqad baanahay dad fahmayo isku daraanahay waxaanu yeela oo seenu tala aan wada leenahay oo inuu seenu ugu fakarna hadii la imin lahaayeen maanta taas ma aan timaadeen oo ma timaadeen ومدن أو دجن دجان لاس عنود أنت مدافع لا جراعة وسبيس لسم ولا بيس لسم استجوت عادي يو ونبتسو فيدي هالكاس يعني له الله يدك فيدي وانك عروتي في المكيدي أبوانك بداو إنك شلي محوها درها لدري شري يعني نوينو أنت لاقو أهل العبادة وليبه وأهل الحكمة مدفع لك الله غرفت مكاك سكتبها تو إشكوني وكاس تاني لهوا سيتي صوتا دوا عقل قدول من مخو عقل هذا كذي كبير كمارت ترى دوك سيرس رالها مختار هذا مختار بين اللي تشوجا سودو أريد خلنا هو خبر بس بس بسم الله الرحمن الرحيم ملا مغلا حكم مغلا كوسع مختار دي أبني سلام يا أبادر يا فلسان يسك يساك يان باستر والسامي أحمد الرويلو المارك الجيرجيري يا حسن دولان أهوستان كاركيو يا طيب ياسين لبهاية دي جماهير بدان وحوية المقعابي ترين دماتي بواني سلامي سيق قيمة بدان بعد السلام هورتا والبهاية بدان بسوء قلو وحوية الماتا وحن آدو فرح سنة هاي ورباينا الهمبرية دركي غرياء وضل عن لو داقو قوشا إيقارين مامورك إسسي قاطمه حنبل يبان لهاي وانا وحويان واتيو وناك سنين ديركي وحي جبيين ويبربوريين كالقوين تسوماليا طلبات وحي قارين قول يكو بنمو اي المحا دبركة كتيرة لابد بغلا سنك بعد يدلان دونا قو بنمو دو كنو لان دونا وانو حنبل يينيا تاسينا وحي كتمد واد وحوي وديق يدوح يدمشو إن حلقنا اللودي منا أرطو وحوي يعني عاير مقارو وحو البطبع بوباهي هاي سلاي هانتزو طبع وقباهان طاهي أيو ماركتي حلق مبيه وقباهي هاي إن آذي آذي ماركتي تاوغو حنبليين ايا فكرا إن وحي النبارين إن مكان ماركتي إساسي قاتمو إن ماركتي خير كاري أو نرخير كلمة دولدين كريم وحي النبارين إن سمك إياد القادك إياد من نمدو أي تغيشيك كوباد إماركتي حلق موشيك ونقضاء موكو نقاقو آدي آد بار ماركتي وحبالينا يا وحنا الله إماركتي واد قولي ستين الله نغيّر ماركتي نظامكي ومدو دا عفعة بكا بركحين ماركتي سوعلية انت دمتنا الله ونحريستو انت ماركتي داو عمتين الله بغنية بعد السلام احجد بعد حنبالية دا مطبان ارمي تركيك الرياوضل الرياوضل وحن لها
إن حوله صفي عن بوس عدان إن شري ما تلاها إن إمك دور بلاد آخر أفر بلاد إلى شر بلاد كهر هل كان كوان قلي بحي أقبض حاجة كما شيئا لكن وحن أغاني إن قدوه أو يحي هل بولها وكبلاد مكرو هل كان كو وانا سببت كان تماركتي إن إني أمدو قوليستان وإن قدها ورطة لغدا قاجيا أنه وحوي ياندب قرب جوغا منهن داد قدها جوغيبان حين داد وحن وحين دباتوي كدعيا oo maareeyay ay nidaamka sanam ay nagaarsiisay ee annaga iyo internet mid ka habay raaw dalba marka taas ka keentay in aan maareeyay ka tashanno ee nidaam dibadda laga soo maleego oo maareeyay dadka gudaha waa inay iyaga laftood isbeddel baaxad la keenaan tiina alxamdulillah ee safi cabwar tababalku ugu socda إن كستو وحويان أقبض إسكي جيلان هادان وحويان إن حلقن عن ماركتي لو قاجون وماركتي عن ديبات اللو أرق ورته حلقن ماها وانا قبا ماركتي إن أتعب على الراح يعني حلقة دمبي أي عروتين إيا إنقب وحويان عن كل راحي صندوانا إنتا ديماتنا وحويان ساعدو سوق شيء حلقن ديماتنا وحويان شرفي عيسي بن نورانيان آخرنا وحو نقندو تاقول مركا أبابل كسفي عمبو صعداء وحي غيلا موكو سابسان حق كمو وداقي كرو لكن ما أنت وحويان حال تيرو أدانا دافل ما أنت أدن في عناهي إن شيء أوضل مدبا نورانيا مدني مدى هلا يلاليو إن رئيس السي إيو كرحاتيس مركي بحيين إن لما أوران شبه بلايان سوينا وحي كسو بحي وحاسي وحويا واحد اللغن ماركتي دباتالا وكان حلقك انا واحد حصوصتا مركي وباس كل واقي جري ورجري شربا قبانينا مقالة الشادر دكا حتى انبضان او سبيس كماسكو وصوك اللغن واحد قول جري شركاسي معها شر مسير قد بوكسية هو شر دعاء ورجري مركا taa waxaan soo oran jiray waxa ay ahayd waxaan arkay wax ka soo bixi doona in maanta waxaan ognahay in aan dadkii gudaha ku dhawaaqnay nidaam jamaahirta awdal isteeda jamaahirta awdal isteedna waxay u taagan tahay qof kasta oo reey awdal ah in waan taakeentay maanta in kalsooni badan shacabkeena degana hadda Itoobiya tahay iyo hadda tahay in Soomaaliya ama awdalba inay maanta yaani diwaan gelintoodi inay maaragtay hawada ka baxday in anagu maanta waxaan u baahan oo kaliya waa garab istaag in iyo social media oo aad uga dagaalantaan in dhaqaale wixii maaragtay awoodi kartaan aad garab istaagtaan in intana waxa soo waday waa in yaro farakuteys halka kama sheegayo laakiin waa dad diigooga halkay u shubi lahaayeen iyagu dhaqaalahooga ku bixiyay oo har iyo habeenba u soo jeeda taasi waxay noo saamaxday maanta inaan ciidana ku kalsoonahay oo boor ma qabsan kara aan diiwaan gashanno maanta waa alxamdulillaah maalin kaliyana rooma kuma dhismin waxa weeyaan waxaanu iska iman doonaa hub kala duwan iska iman doonaa waxaan ilaahay maanta markii hore hadaan ilaahaa masiirka gudaha duursi shirka ugaaska ee lagu qabanayo anuu ugaaska ugu sharaf iga mudan yahay markii uu horeysay isaga kasoo ducaystay markaan jabhada ku dhawaaqnay si fiican baan maareeyay oo nagu duceeyay si qurux badan baan kala imanay halgankana wuxuu ku taageerayo haday tahay maareeyay masabkiisa u sarreeya diyaar buu noo yahay wax badan oo nala dhameeyay markaa sidaan taa u leeyahay yacni tiishad ee lagu qabanayay ducada ahayd iyo masiirka gadagusiha kala saarnaan u oran jiray ayaan maantana u leeyahay shirka lagu qabanayo Ottawa aniga aragtideeda kulli qof iga soo horjeeda si kale u arki karaa laakiin mustaar adoo raalli horta halgan mustaar aad baan ku salaamayaa marbina ka dhex gooyo
مشهد مدام سبيس تحي ولا أو بوبليج ميت تاجر ده لكن هوس واحد هو كده ديت شغلات هاي هاي فعلًا هاي مختار وتنصم ثم ده هل كان أظن كان أوضل وأنا بقول اسمه إن شاء الله هم تقول السنة لأنه حوالي مرض بهدانة أقدر أرد ودين أو حق كده غلام الصوت أو حق كده غلام سايت هاي إن أضبط كهذا يديان كهذا أدو أرله هاي أدو تشطه رد أون وتقول السنة لأن حق لازم تعلم ده سواء جوش ما طوك أنتي في إس إس سي يعني مركا هو كاسن خود الناظر على هو أنا أعرف وان هو بامارتين انجليزين انه ان واحد نقول بشارين يا بشه اكتوبر لبقن يصدح يلا باتن ان الحدودها قبل كينو دلوري قطو انه هدي الهي لها دطاق بشاريستا ان ندام كيدي يو مارتي يفشنكي يمشنكي ام السمين لهينا وانو ديارسين يهي ان هدي صور قلدان لغا هستي دلتك قدد مسيبه دقالبان ان بقولي سيدي يلا باتسان كوهر iyo demarkii qarniyada boqortooyinkeenii waaweynaa afar ee masraxyada caalamka iyo geeska Afrika waxa ka dhignay waa loog yahay waxna ku kalsoonahay deegaanka ku naalno oo juqraafi ahaan aad u wanaagsan inay wax badan naga caawin doonto inaga waxaan nagu dhiirigelinayaa dhammaan teenbeenan midnimada aan ku wada dadaalno midnimo haddii la helo buuro dhanba la durburin karaa aad iyo aad baan mahadsan tihiin maalmahan nadi wax weyn speciality iyo waxa inta badan ma soo galo oo wax weyn shaqooyinkaas ka fara badan marka aad iyo aad bayn guul bayni rajaynaya guul iyo gobanimo inagu waa bilow laakiin insha Allah waan guuleysan doonaa inaguna aad iyo aad bayni rajaynaya guul iyo gobanimo raawdan meel kasta joogtaan iyo umada Soomaaliyeedba aad iyo aad bayni wada salaam iyo assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aad baad mahadsantahay Mukhtar, aad baan ku salaamaynaa, waanu ku salaamaynaa, waanu ku soo ducaynaynaa, annagu dawaad sidaad sheegtay ma joogno dhulkii, waxaana la gudboon maaragtay duco iyo support baana la gudboon, annagu waxaan ka soo horjeednaa, annagu hadaan nahay dadka reer Awdal, waxaan ka soo horjeednaa hadii maaragtay dadku ay inuu maaragtay dib isugu noqdaan 27 sano oo mustaqbalkii generation after generation maaragtay la aasay. oo maanta marka dhulkii ku noqoto aad yaabayso siday ugu dhacday maaragtay deterioration kusoo ugu dhacay dhibaatooyinka ugu dhacday xaqabinta lagu hayay ee waxa soo dhan marka anagu waxaan ka soo horjeednaa hadaanu nahay dadka reer Awdal anigu waxaan ka soo horjeedaa personally dadka reer Awdal ma matalo laakiin waxaan anagu gabadh reer Awdal banaay marka waxaan ka soo horjeedaa nin reer Awdal ah oo taageeraya maxay haydaan tii maxay idii sheeg garhajis halgan kooda oo taageeraya SSC oo maalin walba SSC goal xaqda xeedanay garhajis goal dagaalka kale leh oo laakiin markay noqoto halgan ka reer Awdalna hoos u foorarsanaya waxaad arkaysaa inuuna naftiisa jeclayn gaaladu waxay ugu yeedhan kaasoo kale self hate naftiisa ma jecla isaga qabiilkiisa ma jecla he is maragti waatur waa naftiisuna kalsooni ku qabin waxa weeyaan sidaad oran kartaa in SSC hays horeyso oo dhulkooda halaq baxaan oo hays maamulaan oo qabiilo uma talin karo garxajis ku hays maamulaan oo qabiilo uma talin karo halkana aad leedahay reer Awdal markay halgan bilaabaan aad hoos foorarsanayso yaani sidee naftuus halka dhinacay ka gali kartaa marka oo halkeed ka keenaysa waxaas يعني وسلف واحد وسلف هيت نفط هذا النعب تايوان يعني وقالوا ريسيرش بحتى كسمية قف نفتي سنعب ومبدد كي صنع هذا حسبن تهاي أو مارك أمنين أما ناق وحتى أحاو هذا ده هاي تقهاي قف ضدك كله أهور تاعن ومر والبا أما جرح سينت وأروض ضد دين ديار يجوا ما ضحك بصني سنة أو أكاسي دير فديانه
دقاوش الجلا نيو دقاوش الجلا يعني تقول له بركان تاريخ بدن ما كل شيء كين لها أيوة واحد بدن ما كهد منها لكن ده كلام شان السنة يعني وما تنتي تانكي ولا قال ترى أت بعد ما تنتهي أت والله كنت سأل هابري الوانك السلامي وانك السلامي والمختارو مختارو عيد ماذا فصح فصح عيد ماذا مختارو عيد ماذا فصح